قول هدي اي غبي علي تاي اي واجب قدانيسو هدي لبان ان اوان قضب لهين ولا قرقاريسو نينكي قاجه هاي سبا هدي هرو مرقارسيسو قبني ما هدي اي انكو اصح دي الرحال لغو قارو هدي لبا كو قعلو دو اان ريركو كلا قورين قمستيه قاي غان هاي سان جيري سبح ما قوريني قبلو دي حرو بيه هبين قول مدالياني عالان كاوشن جيس ليه مدنما كو مقو آنشيني انا دافع كما صوق قلين بوليه قوليسي الجوز ما دافين هدي وقولي تري هاي كي قبيالة جوعانا هاي يو قرر جواب تيدا قبل كان هو أفضل أو إسلا قرنا هاي جيد جيد أنا وكلا غان جي جا سومالي وددني هل كي قادة بنكو قلبنا هاي قاري جا سوفول حدا أنك قد الحيس جيني شركة أنا سوقل شيء كوين كاد يا جوري ساي أو ديوان كي يجري وحين لقد بونا هذا لو يعد أو جيس أبان قلبت جوجناي مركان سيل عقارنا بدقسان وقود بيناي قومن يبنكي جيريات قورهان مريني قرقارا يشيري بان هدانا كقود بيدوناي وحو قبي قبورها مرو إن لقو القورتابة قلبيت بو اللي باحلي كماري بو نوو قلي بورمي مركي اللي قود بيد قرويا عول دافتو قعانتا هذا ميديق أو برها تشيادة قرطاي قارقانا فور جيها دولاميقي قلي مركان ديلا كسي قود بني إن قارنا كالبيرك قبل كي وغوية قلبيت وادقا قلي عرب سيئة قبيلي ايان كاقود بيدوناي غار كايوغول مركان جيستا باريكالا قود بونانو هار جيسا اين لقالي ناسا هبواتكو قارتاي لامي قنوو سيئ قود باسيدا قانتال كي بارخادلو نقين اي مركي او غارقو استاغو جيسي اولياتو لان باجوا قولي غاسي قوبتا لغا سيارتية وحان جيلي مخام كي مركان شيقا قعان غادنوا كاقود بيدوناي ودادونا ابدال بي نقين دارا قدلو موغدا كل كي ام بربرسي قلنا ان قولادو قبيرنو لاليس جيلو كور اي عادقا قاقابان هدو سوى مركي عادقا شو ياد بورتا وين جيلي قوبل كي توق داري يهوران كو قلبين اياي قلبتا انا شيخ اي برعا في ذات كي جيلني افمدو بقاعد اي هدانو واكسي قدبي قل غريا علي اي وحا كو حيقا رولاد غريساني واو دا مقو اي تلمان قارو لي هاي تيتو جيت بردابو كماري لبدا جيسو دي عينا من كو جين اياد اي جيلشي عبي مركز عين تقادانا وا قوبلا دي صولي og iyo waxa laga gudbaa garacadaystiye markaan gelayay laas caano waad ila gareysaane gaarigaana geer fudud ku jiro meel han geer geeri istabti garow iyo wuxuu galay nugaashiye gooladii labaad buu jidkuna taaka gelayay buuraha markaad gudubto waa taala gooniye balaaniga galbeedkiisa eeg waa bir gaalmuday gumaystuulku naga baxshibad ku garad doontaay geli simayna oo taasi waa faala gooniye waan ka sii gudbaynaa waxaan galan galcaynaaba burti lan gelina waqti uu goor kasto yahay buuriyaga markii aad gashaba gaadhi mudugtiye bacaad weyn markii la gudeed gaalka ay u dhaafto waa dagaari gaari hadana taa ka sii gudbe saddex geed ilaa si marna dooxa geel badani gal gududi weeyaan markaa daafto gelin soore cadaadana markaa gaadho waa gelin dambeedkii godin laba minute gulna waa saacad gudheede dhusa mareeb guurhan waa gudbeynay eel dheer gaari hadana waa ba guruceele ma tabaan garo raa ku xiga galaha ciideedee hiiraana waa taa la galay saad u garataani dabadeedna waa beer gadiid ama se gowraari qabna gaarigii sii mar ee laamigu isgaariyey jidkuna wuu gabooba markuu maraya ceel gaale inaad gamada mooyee abwaan kaama gaagixini webiga oo gagamar iyo waxaan gaarna beled weyne masaafadu ma gaabni horan ugu gudbaynaay garasyaani beer xaano iyo tuulo aad garato waa galaa karoor iyo jidkii gelaya ceel buure bula burdaad geli biriish lee gudbay weyne gaaruguna ma xuma ee wuxuu gawda ku hayaaba weli kaman gayoonina waxaan geed bedelanaaba wuxuu labada geesood rihii geeda ka hayaaba gobolkii shabeelada dhexaan kuu gudbinayay buurani markii aad gashaba gaadhi qadadii garab shilis bariis geedale iyo muusla kala gooyey qudaar la isu geygeeyey iyo mufo goboleysan garowga iyo shuurada galli roodhi garab taala baasta gaarcadda suugada oo lagu dhex goosaaray karuur geel galaas biyo qabo maraq oo geesa kabalyari geygeeyey iyo nucyo kala gaara hadba calaf miduu noo galay naga gadaayaane gafuur maris hadba calaf mintuu noo galo yay naga gadaayaane markii aan gacmaha meelinay faaruqii gurani gafuur maris waraaqaha ayaa laysu gooyaayey inkastaba ha gaari qarjiga laysu wada geeyey jeefa gacanta keenii galshaa googa ii bixine waan gaajo beelnay horan uga gudbaynaay beerihiiyo la goynaayo iyo jowhar baan gelinay galleydiiyo haruurkii waxaan gelin baxaynaaba galasyaalo iyo waxaa ku xiga faarxgolo leeyey bal cad baa halkaa laga galaa xaruntii goofeede muqdishona u gudub waa inaan joogna gelinkaasi gobonnimadan aan haysanno iyo liminta aan gaarni naftiisii rag buu gooyey oo galay xabaashii xusuus gaara bay mudan yihiin geesiyaaladiiyey
abaalki ay galin ee beewa ugu dayay galabta inaan booqanaan oo gar weeyaan ku horree guri waa ninkii ugu weynay gaashaanka iyo warankii ayuu gudub u haystay garwaaxeedka haasaha sidoo geenyada u fuulay nacab inuu ka argoosa jiray wax u garatay gadaal nagu soo celi balan gaarna sayidkii faras gaada weyn asagoo guuta kaga jooga galka seefta laga saaray iyo gaaban uu qoriga miduu garab gashaday iyo miduu gacan ku haystaaba asna waxaad ku garataa inuu geesi ku ahaaye waa inaan ka gudubnay haddana gaaran dhagax tuure soomaalidii gadoodiya markay gaaladu islaysay dhagax gurashadiisii kolka uu gacanta liishaamay siduu goa u xayd xiidan yahay waad u garataaye xaawana bal aan gaarno waa geesidii dumare iyadoo garaarka iyo ku xidhan gabankii ay haysay gumaystaha inay goob kastaba nabarra gaarsiisay gamuunka ay wadnaha kaa gelin waad u garataaye waan ka sii gudbaynaa markaan waajib kaa gudanno galbeed iyo waxaan kuula kici guriga dhoobooye waa shabeelle hoose u garo gobolka muuqdaaye af gooyaba kolkii aad gashaad guban xasiidiiye golweyn iyo jinnaale iyo markaad gudubta ow dheegle gacan biyaha lagu weeciyaa geeyo beeraha eh iyo musla guraya waxaan taa ka gudubnaaba waxaan yoom kalbiisa gelin hore u gaadhnaaba badda goonyaheediya waxaan geer ka soconaaba tujumiya baraa waan gargaar ugu gelaynaaye jubbadii dhexena waad gashay hayla garan waayin shabeellaha guntiisana markii aad gaadho waa jilibe waa webi ganaani iyo adigoo galay mareereeye galabtaa kismaayeen halkaa waa gudbaynaaye aafmadow jitii gelayabuu gaarigii mariye kolkiiad halkaa gaadho waa geesta koonfuree gobolkaa jubbada hoose waa gebagebayntiiye n f d halkii laga galaban joojin gaariga eh hadda gogosha noofidi waxaa galay su-aashiiye waad garan hayaankaan galnay iyo socodkii aan gaadhnay halkii uu gaari naga keenay iyo galabta taan joogno macid baa wax noo geysatay oo gacanna taabsiisay gobol qura miyaad garan kartaa nala ku guulguulay gardariya gef iyo cay miyaa xumana loo geystay miyaa nala guhaadiyey runtaa lagu garqaataaye sawtii aan shidaalkii go-aba kaalintii isgeynay miday naga gataan iyo miday nagu gargaaraanba sawkii shacabka goobtaan marnaba gacanna siinaayey maxaa adiga kaa guuxay oo taa u garan weyday jaalloo wax kugu gaara iyo godo miyaad sheegan qoloqoladii gaar iyo wixii gaala ku abuurtay gacmaha isqabsaday oo dadkii taa ka soo gudubiye madunbaa go'aansaday inaad gooni ka ahaato ninbase garashadiisu ileen tala gorfeeyaaye allah yow godoon hayga dhiga waa gidaa tahaye allow godobta soomaaliyeed guudka aanan saaran allow dhagarta haygelinayn oo aanan ku gaaloobin allow aanan kii ila gintaday seedda kala goynin intoon aa yar gowraco allow aanan ku geegaarin allow ubadka geri go'aan cidlaa aanan ku gaajaynin allow aanan gacantayda midig daana ugu geysan allow aanan aqalkiiga gubin goor la kala seexday allow gogasha meel aan dhigtiya gamahi ii diidin tala ila gurdooneed allow aanan garan waayin gud curdama allow hayga dhigin geeri loo dhalaye allow cuqubahay gelin adaan kaa garwaaqsadaye allow aanan geesa iyo dhana gumac ku liishaabin allow aanan gacal iyo xigaal goyni magacooda allow aanan waxaanay galabsan iyo geeri u hoseerin gud curdama allow cuqubahay gelin adaan kaa garwaaqsadaye allow cuqubahay gelin adaan kaa garwaaqsaday allow cuquba hay gelin adaan kaa garwaaqsadaye